shantii daqiiqaba meel dunida kamida ayaa qof ugu dhinta qaniye mask afar kalena ay ku laxad beelan laakiin waxa jira dad naftooda ku tijaabiya xamaaratada halista badan time friday oo ku nool gobolka wisconsin ee mareykanka ayaa muqaalay iska soo duubay isaga oo si bareera isugu dhigaya qaniyada masasun badan oo ku baahiya muqaalada youtube-ka muqaalada uu duubay midkood ayaa muujinaya isagoo laba goor uu qaniye ku dhuftay maska halista badan ee black mamba oo isagoo dhiig gacanta ka dareerayo oo haddana kamaradda ku sii jeeda oo hadlaya qaniyada black mamba waa xanuun waxa ay u dhigantaa kun shinni ah oo mar qura kugu wada dhuftay qaniyo waxaa la socda hal amaba se laba miligram oo waabay ah laakiin qaniyada mamba waxaa la socda 300 amaba se ilaa 500 oo miligram ayuu yidhi dabadeed waxaa dhacay isla markiiba gacanta barartay tusaale ahaan dhowrkii maalmood ee ka dambeeyey waan jiifay sidii gacantu ii barartay markaan eego waxaan qiyaasi karaa waabayda masko igu dhuftay xadigeeda aad ayay xanuun kululayd ayuu yidhi laakiin sida dadka youtube-ka daawada ula dhacsan yihiin sheekadani dadkoo dhammi ulama wada dhacsana waxaa dadka noocaasihi sameeyaan ma garan karno arrintani arrintani waa fal halis ah oo bilaa akhlaaq ah wax wada shaqayn ahinama dhex mari karto ayuu yidhi doctor Starty Andon oo ka tirsan kulliyadda tropical medicine ee jaamacadda liverpool kulliyadda uu ka tirsan yahay waxa ay ka mid tahay kuwa ku foogan sidii loo heli lahaa dawo waabayda maska dunida oo dhan lagu daaweyn karo sida caadiga ah tallaalka cusub ee la helo waxaa lagu tijaabiyaa jiir cabdirashiid maxamuud maxamed warkistar tv